kulanti wacan wanaagsan aqyaartii naga daawataa janaalada eleeska xogaa iyo soo kala tusmada filimadaasi wada jira labadan janaal hadaan oo kale waxaan kuu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo soo kala Bollywoodka warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa xidiga shuruuqan filimkiisa dankii muuqaalkiisa kooban ay waxa la sheegay in lagu lifaaqi doono filimka Salma Khan ee Tiger 3 markaan dib ugu laabano January ee bilaawga sanadkan ay Salma Khan wuxuu filimkiisa Kasika Bay Kasika Jaan ee idil daawad muuqaalkiisa kooban wuxuu ku lifaaqay filimka shuruuqan ee blockbuster ka naqday Bataan markaan salaamida November 2023 waxaan qaneysaa in shuruuqan markiisa uu qaato wadadaasi asagoona rabo inuu kaga faa'iideysto filimkiisa dankii muuqaalkiisa kooban inuu ku lifaaqo filimka Salma Khan ee Tiger 3 salaamida sidoo kale labadan ayay waxayeen in film dhamaystiran ka soo muuqan doonan ay Tiger fisbataan sida markaan wararka ugu dambeeyay ee qolada filimka dankii ee laga qorayna muuqaal kooban shuruuqan filimka Christmas ee 2023 la daawan doono ee dankii ayaa waxa la sheegay inuu lifaaqi doono filimka Tiger 3 taas oo laga daawan doono caalamka oo idil dankii ayaa wuxuu yahay filimka xiga ee ugu weyn Hindiya kadib filimka Tiger 3 taas oo ka dhigaysa in qof walba ay ka dhursugo doonto muuqaalka kooban ee waxyaabaha salka uu ku hayo filimka taas oo sidoo kale ka dhigi karta qadeeda in filimka xiisihiisa kor u qaadaan sharuuqan ayaa wuxuu kaga faa'iideysan doonaa saaxiibtinimada kala dhexaysa Aditya Chopra iyo sidoo kale Salma Khan taas oo muuqaalkiisa kooban ee dankina in lagu soo fasaxo qaybta Tiger 3 taas oo ay tahay mid filmkiisa waxyaabaha oo salka ku haya laga ogaan doono muuqaal kooban Rajkumar Hirani oo filmka director ka yahay ayaa la soo fasixi doonaa kor xitaa in filmka uu san tiyaatarada koran kuwaas oo shaashadooyinka yaryar la sheegay in laga daawan doono kor inta aan shaashadaha waaweyn lagu soo fasixin sharaqun taageerashiis ay waxay noqon doonaan in laba jeer oo kala duwan ee hal film ka wada daawan doona Tiger 3 taageeraha weynka ay u yihiin King Khan maadaama muuqaal kooban uu ku leeyahay filmka Tiger 3 ee doorkiisa Bataan iyo in muuqaalkiisa kooban ee dankii lagu soo lifaaqi doono filmka waa laba farxad u soo hooyatay taageerayaasha shaaruuqan dankii SRK waxaa laga filanayaa inuu noqdo filmkii saddexaad ee blockbuster ee sanadan 2023 loo daawado Rajkumar Hirani shaaruuqan waxay ka dhigaysaa markood ugu horeysa ay wada shaqeeyaan sidoo kale Tabsi Bano ayaa filmkaasi qayb ka ah filmkan waxay ka dhigaysaa in Bataan iyo Jawaan kadib filmkii saddexaad ee sanadkan asoona la isku raacay in film guuleysta oo noqon doono maadaama ku saabsan arrimaha immigration-ka ama sugulootiga ee dadka raba in dalkooda dib loogu celiyo kuwaas oo sifa sharci darro ku gala qaybaha Mareykanka dhinaca kale daawada waxaan isla eegi doonaa Rajnikant Kant iyo soo kale Amitabh Bachchan ay wax ka dhigaysaa muddo 38 sano kadib in ay wada shaqeeyaan Rajnikant ayaa markan wuxuu yahay mid ku mashquulsan duubistaanka filimkiisa xiga kaas oo lagu magac daray Telefar 407 kaas oo directorka yahay directorka filimka JB Nikuluma oo TJ Nanafal filimkan ayaa waxa la sheegay in la isku keenay jilaal waaweyn taas oo filimka xiisa ka dhigtay markaan waxa la sheegay in Mumbai uu ku duubayo idoo soo kalena dib u limadooba saaxiibkiisa weyn ee filimkaasi qayb ka ahaan doona muddo 33 sano kadib Rajnikant iyo Amitabh Bachchan ay waxay yihiin inay ku madoobeen film kaas oo soo kala shaashada waaweyn ka soo wada muuqan doona waxaana taas ay ka dhigtay in Rajnikant qaybta Twitter-ka uu soo dhigay inuu ku soo qoray kadib 33 sano waxaan la shaqeynaa marka la sheegay macalinkayga sidoo kale jilaag weyn ee Amitabh Bachchan waxaan sheegaynaa kooda shaqeynta filmka xiga 2007 taas oo sheegay in qalbigiisa uu la waalanayo farxad sidoo uu soo raaciyay Rajnikant Rajnikant Amitabh Bachchan ay waxay labad ugu waaweyn ee dalka Hindiya ee soo maray bad kuwaas oo qayb ka ah filmada Hindiya iyo qaybta koonfurta bandhigyadooda ayaa wixiin ku dadka aad u madadaaliyaan iyadoo sidoo kale jiladii hore ay ku hanba ay la jaanqaadeen filmadooda iyagoo taageeraal baaxad weyn ku dhexleeyihiin gudaha Hindiya labadan ugu weyn qaybta Hindiya ayaa inay wada shaqeeyaan waxaa ugu dambeysa 1919 ee filimka Reer Hindi ee Ham kaasoo directorka Mukul Anand filimkaasi ay qayb waxaa ka mid tahay Bachchan Rajnikant Kofinda iyo Jalal kale waaweyn filimkaasi la isku keenay filimkaasi ay wuxuu noqday film guuleystay taas oo intaas kadibna ay jalaayaasha ay noqdeen kuwa laba qayb kala qaatay intaas kadibna jalaagan ayaa wuxuu bilaabay inuu qayb ka ahaa filmadiisa Tamilka ee 1919 wixii ka dambeeya filimkiisa Basha kaasoo directorka Suresh Krishna Rajnikant markana shaqadiisa fiirna waxa uu soo dhameystiray filmkiisa xiga jadwalkiisa qaybaha Kerala iyo Tamil Nadu waxaana sidoo kale filmkiisa Telefar 407 waxa la sheegay directorka TJ Nanafal kaasoo filmkiisa ugu dambeeya Suuriya ee filmka Jebim uu directorka ahaa filmka marka laga soo tago Amitabh Bachchan iyo sidoo kale
رجل كان فيلم كان وحاسوك لقب كه جلال ومش تفاد فاصل رنا دوجو بتي راتي كاسين مجنو واريور دوسارا في جيان يكو كلبان كدب رجل كان فيلم كيسا وحال شجع إن أو مركل اللي مدودون داركتر كان فيلم كليو لوكاش كان هكلاش فيلم كيسا تلافر بقول تلبات نيكو كاسور شجع فيلم كاسور نقوم دون فيلم كسابسن أرمها أكشن كه أنا أكل داود وحنس ليه قدونا حد جرامبير كبور أيه وحو أبدت كبحية فيلم كيسا برا مستر قريب تي سي لباد بوليوود أكتر رامبير كبور أيه وحو يهمد عن سوشيال ميديا أو رسمي عن قبينا ساتة هذه جرن وحو يهمد تاقراشي سلفال قلا حلي أو وضا شاكيس وليه لنا زوم وعتانا رامبير كبور أيه وحو وكالين عيان مخرجي فيلم كيسا حيقة لغوم عبر مستر قريب تي سلا وضاكم مشغول سيا سوك لقريب تقرار فيلم كاس ووضو رامبير كبرو waxa uu sheegay in barmaaster qayb talabaad ee ahaan doonto mid qoraalkeeda mid weyn loo adeegsan doono waxaana sidoo kale sheegay in markaan oo ka wada shaqeynayaan waqtigan qoraalka filimkaasi wuxuu sheegay in markii ugu dambeysayna filimka oo ila wadaag wuxuu sheegay inuu ahaa sheek aad aan ula dhacay ayaana waxa uu sheegay inuu yahay mid filimkiisa qayb talabaad ee boqol kulab jibaar doonto qaybta koowaad inay ka fiicnaan doonto fikradiisa sidoo ku fikiray iyo wuxuu sheegay doorarka filimkaasi waxaan soo kala sheegay inuu ka shaqeynayo salaamida filmka Wotu waqti xaadirkan waxaan qorshaa uu sheegay markuu dhameystiro filmka Wotu sanad xigta dhamaadkeeda in filmka duubis uu ku bilaaw doono waxa la rajaynayaa uu sheegay xitaa in ay sii bilaabaan sanad amaanad 2025 in ay qayb ka bilaabaan dhamaadkeeda filmkan waxaan u sheegay in filmkan uu yahay film xiiso leh markaan soo kala aan fiirno hadalada ee filmka ay waxa uu sheegay in dad qaar ay ku naqdiyeen in wax ka bedel lagu sameyn doono waxuu sheegay inay jiraan in ay fahmin qaabka ee loo naqdiyo filmka taas oo sheegay in filmka hadalada qaar ay ku soo laabana filmka dhibaatooyin u keenay sida hadalada shifa iyo sidoo kale inta badan tirshada ay ku hadaaqayso ee caaliya baad taas oo kadigaysa markan wax badan filmkaasi laga bedel doono barmaasar markan fiirno waa film la daawaday sanadan kusoo gudbay September 2022 waxaana kamid ah sanadan kusoo gudbay filmka ugu weynaa Hindiya sidoo kale filmka ugu weynaa kadib post pandemic ama cudurka coronavirus waxaana hoggaamiyay kaayan Ranbir Kapoor Aaliya Bhatt Amitabh Bachchan muuqaal gaar ah waxa ku laaxidiga Sharuqan iyo sidoo kale Deepika Padukone wuxuuna yahay film xiiso leh oo Munan Roy ayaa qayb ka ah filmkaasi naashi qadayn kan filmka Ranbir Kapoor ayaa waxa uu arki doonaa filmka Sandeep Reddy Fanga filmka director-ka Animal kaas oo la daawan doono December 2023 waxaana December codeeda 2023 waxaana filmkaas kala soo muuqan doonaan Anil Kapoor Baby Doll Rashmika Mandanna wadameed daawada xasilay gudana sanad dollar ay waxa sheeg muddo 20 sano kadib inuu qayb ka ahaan doono barnaamijka Cafe with Karan bulud actor sanad dollar ay markan wuxuu ku raaxaysanayaa guusha filmkiisa ugu dambeeyay ka dartu kaas oo loo daawaday agosto 19-keeda waxaana la sheegay in uu qayb ka ahaan doono barnaamijka caanka ah ee talk show ee Cafe with Karan season kiisa 8 taas oo la dhaxaday oo kiya film soo saaray director-ka Karan Johar taas oo loogu ogyahay in barnaamijkan uu yahay wareysi kaas oo markaa dhibaatooyin abuura warkan ayaa soo baxay iyadoo soo kala sheegay in xiiso ka dhex abuur doonto taageerashiisa in arkan in muddo 20 sano ku dhawaad in barnaamijkan uu ka soo muuqdo jilaaga Senegal iyadoo sidoo kale ay warbixinada inta badan la xiriirin showgan ka soo muuqan doonana la qariyay barnaamijkan oo ka soo muuqdo Senegal ayaa waxa ugu dambeeyay 2005 kaas oo kala soo muuqday walaalkiisa Baby Doll markan waxa ka dhigaysa in marka lagu soo dari doono taas oo barkan Senegal oo rabo inta garaashiisa kor u qaado iyagoo sidoo kale wax badan oo kaga hadli doona iyo xiisaha la qabo filmka si gudurto waxyaaba la xiriira naashi qadayn ka fiirna sanadale waxa sheegay duubis oo ku bilaawday filmkiis armaan wadaniida ee booda tu kaas oo sheegay in sanad soo socda dhex bartamaha in 2024 oo duubis oo ku bilaawday doono filmka kaas oo ka dhigaysa in sanad oo dib ugu soo laaban doon markan filimada actionka iyo in filimadiisa oo qayb labaad oo ka sameeyo taas oo ka dhigaysa mid xiiso leh naaqal markan fiirna Deepika Padukone Fencin ayaa xalqadu ku wad barnaamijka Cafe with Karan lagu bilaabi doonaa iyagoona soo kala soo fasixdan OTT-ga gaar ahaan Disney Plus Hotstar inta aan kusoo kabin daawada warbixinadeen muqaaladan ku qaaday rigmaanta wararka ugu dambeeyay waxa ay ku wixii saabnaa la wadaagay ka tan daawadaysan ku taxan barta tusmada filmada iyo sokal bart kale ee isku xogaa hadda warbixinadan ka shaaleegno saar sokal saaxiibtin la wadaaga kan kiis xigana sidaas nabad galiyo.